kulanti waxaan u wanaagsan daawada halka naga daawanaysaan waa Ibrahim Lamin official. Fadlan marka ugu hore video aad aragtid walaal subscribe saar, like garee, share garee channelkeena, saawelno dhiirigelin san ka sii weyn. Soo dhawaada adiga daawanaya kula hadlaa saawelno qof sidaad wanaagsan ii share garee bilis. Aad iyo aad umahadsan tahay, likena naga iloobin, likena saar waa inoo dhiirigelin. Bilicdu marka smaadka kusoo dhawaada, bilicdu marka smaadka smaadka maxay idin keentay? Maanta waxaa idin keenay waxyaabo badan. Horta waxaa samaysaa adiga daawanaya, waxaa samaysaa YouTube-ka gal, fiidiyoyaashii hore soo fiiri, soo daaw, kusoo celcelisho, waxyaabo badan ku anfacaya ku jiro. Haddii adiga wax usan ku anficayna ku jirin meesha, dad badan oo waxaa jiro adiga farqis kula ah oo waxyaabahaas anfacayaan uusan ka warhaynin. Haddaba u sheer garay, u dirdir dadkaas si ay ugu faa'iidaystaan. Aad iyo aad oo maasantaa. Maanta waxaa idin keenay alaabtan. Safda dheer safka gaab waaye, isku kambelina waaye, laakiin isku shaqo maahan. Alaabtan waxaa loogu talagalay kan waxaa waaye isbarrey, kanna waxaa waaye bristi, waa mafahanteen saa u kortaqaynin. Intaan bristi waxaa waaye, intaan waxaa loogu talagalay isbarrey loogu talagalay xubinta taranka ee dumarka waaye. Intaan waxaa loogu talagalay alaabta kore ee xabadka bristiga mise ee naasaha loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay naasaha inay taagaan ee kor u taagaan. Haddaba haddii aad gabare aad tahay, gabadhaha waxaa waaye inta badan hadday naasaha kaa dhaceen, hadday ay jilceen, hadday bujaq ay noqdeen, hadday waxaa waaye aysan weligood ku taagin waaye oo bujaq ay noqdeen, waxaa isticmaale baalkan, waa isticmaale kalilaab wuu kaa baabi'in doonaa, wuuna kuu taagi doonaa. Saadaba ujeedino waakana naas kuu taagi doonaa, kalilaabu ka dhigi doonaa, muruquna kuu yeeli doonaa, seed u yeeli doonaa, maqaar cusuba kuu samays maa iyo jiro cusub waakan marka. Waana helti soo baalla kambeniya, isku kambeni waa isna kan helti soo baalla. Aad iyo aad umahadsantiin. Haddaba haddii gabar aad ka mid tahay gabdhaha oosan waxba ku yaalin oo bujaq ka noqdeen oo ka dhaceen meelaha caloosha meelaha soo taabanayaan, haddaba isticmaal helti soo kaan. Aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waa isticmaale, waa marsane dhac jawi degan, wuu kuu istaagaa, wuu kuu taagmaa, muruqu kuu yeelana, kalilaabun kuu noqona. Haddaba gabar ay ka faa'iidayso, aad iyo aad umahadsantiin. Waxaa waaye lagama xishoodo noloshaada, lagama xishoodo infaatee noloshaada ku xiriyo. Waxa dhacay wax rabo malahan, waa kambeni turkish ah oo kalilaab ah mafahantee, oo aad iyo aad wanaagsan natural expectin waaye. Haddaba ka faa'iidaysa gabdhow, haddii aad ka mid tahay gabdhaha ka dhaceen natin, lagama xishood mafahanteen, wax xishood lahay ma jiro, noloshaa ku dhisan mafahanteen. Haddaba haddii aad gabari aa u baahan tahay commentigoo soo gal, misiiqaas noola soo xiriir, lambarkeena meesha soo saari doonaa, sharaxtaan guuda daaritiin ka midka sii badan aa kuu sharci doonaa. Aad iyo aad oo maasantaa sharaxtaanka sii badan inaa kuu sharinana, anagaa meesha u joogno. Healthy soap naasa intaas aa ugu baxan waa kana kalilaabna waaye. Aad iyo aad oo maasantiin. Aanu imaano isbarreygan, kanina waa isbarrey, waa ujeedaa meesha ku sawiran. Waa isbarrey loogu talagalay xubinta taranka ee dumarka, gabdhaha qoyaanka leh, gabdhaha kii ka noqdo bakteriyada qoyaanku dila, bakteriyadu dila. Aad iyo aad u fiicanya. Xitaa meesha waxa uu adkeeya kalilaabu ka dhiga amfaate isbarreyn waa buugs, waa carfiso isbarrey. Haddaadan fahmaynin carfisa u taqaana, carfisa waa amfaad, waa buugsani. Haddaba gabadhe kalilaabu kuu noqon doonaa, maasha allah uun kuu noqon doonaa mafaate. Haddii meesha ay ka jiraan qoyaan yar, waxaa jira gabdho qoyaan leh oo markii xaajigooda mise waqti qaadanaya qoyaan zaa'id leh, qoyaankaas uu kaa baabi'in doonaa, bakteriyadu kaa dili doonaa, meesha carafu ka dhigi doonaa kalilaab. Hadu qabo mise hadu qabin, waa isticmaali kartaa. Aad iyo aad ufiicanta isbariida alaabtoosaan loo isticmaala xubinta taranka dumarka. Haddaba haddii gabari aadan ka wareynin, hadda baro kareemka. Aad iyo aad wanaagsanyaa, waana carfiso. Aad iyo aad umahadsantiin mafaatid. Intaasaa loogu talagalay xubinta taranka ee dumarka loogu talagalay. Haddaad hor kusiis waaba kusiis, haddaad hor kuseeni hadda baro insha allah. Waka kanna waxaa waaye baalkii, waxaa waaye bristigii, waaye xabas kor waa ujeedisan soo ugu sawiraya. Waxaa loogu talagalay dadka ka dhaceen mise dadka bajaq ka noqday mise dadka waxaa waaye oo hoos ugu dhacay meelahan tagay oo bajaq zaaid noqday oo muruq dhan lahayn, seed lahayn, hilib dhan lahayn aa loogu talagalay. Si degdeg hilib ku yeelan doonaa, muruq ku yeelan doonaa, wuuru taagma weligiisin makaa dhacaa. Haddaa isticmaasha 7 bilood waxaaga ma dhacayaan halataa buusiyaaltaa wana deel rabo mafaatid. Waxnuuji waxanuujini halu qabay halu qabin, waa isticmaali kartaa. Aad iyo aad u fiican yahay bristigan loogu talagalay kalilaab waay. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka bajaq ka noqday mise dadka xoogoo ka jilcay, hala nuugi mise yaala nuugi, si walba bajaq u noqon karaa. Marka haddii bajaq u noqday mise uu jilcay oo maqaar uu noqday, haddaba kana kuu fiican. Helti soo kaan isticmaal gabarey, waa kareem loogu talagalay kalilaab ka dhigaayo. Wuurakaa baa wuxuuna kuu qaban doonaa meesha inuu kuu adkeeyo, muruq cusub uu kuu sameeyo, qanjiro cusub uu kuu sameeyo, macaanuun kaa dhigi doonaa. Mafaatid bristigan loogu
أوتال قريتان عبدي أهرب كسيسي وراء أتخاري هدان أهرب كسيري وحي أوتال وقوبو جينا هم هل بسوا باستعمال معانا نغضة تنفد فرتسي حتى مو بهدزوش أدي يا لما سنتي فعتاب سنتا سلوغية ما تنفدين مركو عندك الربا إنا سبسكرايب زي تنجرالك لايك بهدي شير قريسين هدي ألي حتى كان مسكن لورا ميدا هنو بهني قبل بغنو بهنوات خانا وشير قريب هدبا قولي عدات فيديو ونداو ناسو أدي يا لما سنتي